gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland oo weheliya murash Axmed Axmed ee xisbiga mucaaradka ee wadaniga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Xirro ayaa saaka waxa ay kulan la qaateen wafdigii ka socday midowga Yurub ee dalka Ingiriiska, waxaana kulankan oo muddo badan qaatay warbaahintuna ay dibadda ka joogtay. Markii uu soo dhamaaday, waxaa saxaafadda soo wada jiray ula hadlay xogayaasha guud ee xisbiyada mucaaradka ee wadaniga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaana ay faahfaahiyeen kulankan ay wada qaateen midowga Yurub iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Waxaanu saaka kulan la yeelanay wadamada daneeya arrimaha Soomaaliland ee doorashooyinkana inaga taageera. Runtii labada xisbi ee mucaaradkiiba ay kulan wada jira la yeesheen. Kulankaasi si fiican ayuu u dhacay oo ku soo dhamaaday. Waxaana runtii aan uga warranay maanta xaaladda aynu ku jirnay doorashooyinka. Waxaan u sheegnay in xisbiyada mucaaradkii ay diyaar u yihiin doorashooyinka soo socda oo dhan in ay waqtigooda ku dhacaan. Saddex doorasho ayaa inagu soo aadan oo saddexduba qorsheysanay sanadkan dhacaan. Doorashooyinka waqtiyadoodu ma aha choice iyo doorasho ay ciidi dooranayso waqtiga laga dhigay, ee waa doorashooyin uu sharcigu muddeeyey oo uu qeexay. Guurtida weli ma jiro xeerkii lagu dooran lahaa. Waxaan ku talinay oon ku talinaa in laga wada hadlo sidii xeerkaasi loo diyaarin lahaa. Sidoo kale xeer number 14 amendment buu u baahan yahay maxkamaddu, maadaama dabarkii golayaasha deegaanka ka saartay doorasho toosa xeer lagu doortaa ma jiro. Xeerkaasna isagana in sidii looga wada shaqayn lahaa laga hadlo oo laga hawlgalo. Marka runtii dee kulan fiican ayuu ahaa. Waxaanu rajaynaynaa, madaxweynahana warqad baanu u qornay runtii shalay to, iyadana aanu arrimahaas uun kaga hadlayno. Dee waxaan rajaynaa in sidii hore loogu socon lahaa laga sheekaysto oo buuqa iyo townka la joojiyo. Laakiintiise wixii shuruuc qabiye inaga ahayd doorashooyinkeena caqabad ku ahna laga wada shaqeeyo sidii shuruucda loo dhammaystiri lahaa. Doorashada madaxtooyada oo wax hortaagan aanu jirin, hadday budgetkii tahay, hadday shuruucdii tahay, hadday qorshe hawleedkii commissionka tahay, iyadana howlgalkeedii si dhaqsaa loo bilaabo haddii la doonayo in waddanka loo daneeyo oo la doonayo in hore loo socdo oo daacadnimo iyo dimuqraadiyad iyo waddan jacayl dhabahi uu jiro. Runtii waa in howlaha si wada jira looga shaqeeya haddii ilaahay raaxdo insha Allah. Waxaa halkan ugu yimid international community-ga daneeyayaasha doorashooyinka Soomaaliland. Xarunta ayay inoogu yimaadeen xisbiga Wacid maanta oon kula kulanay labada xisbi. Waxaan ka wada hadlaynay laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad waxa weeye in ay doorashada madaxtooyada Soomaaliland ay dhammaystiran tahay oo xeerarkeegii qawaaniinteeda ay dhammaystiran yihiin. Doorashooyinka kale ka dambeeyaana wixii ka qabiyaa insha Allah la dhammaystiro, annaguna aanu diyaar u nahay labada xisbi haddaanu nahay in ayna waxba naga qabi ahayn oonu diyaar u nahay. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka kalena waxa weeye sidii wixii ku dhinnaa iyagu xagga dhaqaalaha ay naga taageeri jireen insha Allah ay soo dhammaystiraan, ayaguna insha Allah way ballan qaadeen wixii xagga ka qabi ahaa inay soo dhammaystirayaan. Labada qodob baa ugu muhiimsanaa. Marka tan doorashada madaxtooyada waa ugu dhammaystiran tahay xeer 14-2011. Si cad buu u qeexayaa doorashada madaxtooyadu inay aanan waxba ka dhinnayn. Tan kalena wixii ka qabiyaa guurtida iyo ururadana diyaar baa loo yahay insha Allah.